السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامج كيني تحرير نوها إمضاً واحد كوتشرني قبل قبلي فكتير سين شكل كوتشر كوتشرنا. إن بالحين صدي هرا واحد نقادني إن لبط صالو كم كدول إما كواحد دويا يسرين كرنا بنا تكون نوع نوع كلا. تو أجلس كيوبيك بلاس 128 Y باور 3. هل كهذا مرة كده مرة إنه ما بقى إن كان نومن كيوب كيوب نوما توغاس كيوب ما بعاود وان تو ايدل كيوب ما بعاود تري كيوب نقولي محل قاعد دوري وان بالا قاعد ربعين نولا ايدن نولا تطبيق لاثنين نولا تري كيوب رود قاعد 64 نولا وان من قرن الساعه ان نولا 125 ان نولا ان 216 ان نولا 343 ان نولا اكساس لدوري تري كيوب كا كيوب رود كله ايلا ربعين دي وافقان حيرك marka tiradii baad dareen kuyibki ahayn xameeshii ma hayd barka marka waxa hadii arintaas marka ay dhacdo in kuyib noo noqon waaya factorization baan sameeyaa factor out 2 xagga labaan qaybinana x power 3 bay noo baxday xaggana labaan u qaybinana 64 y power 3 bay noo baxday and 2 ga garanay intaas toos inoo waafaqsan marka aan habkeen dhiganay ee ahamay then sum of cubes ma han ila hadaba inta 2 aye x cubic so a secret cube say fantan so fantan si yar kale cube ee ka fahm kan yar kale cube 2 times power 3 halka waxaan ku cubeena x power 3 plus 64 waxaan ku cubeena hadaba 64 waa 4 sadex jeer la isku dhufto waa 4 sadex jeer la isku dhufto imkan hadaba in garanaysa kowaad ka soo qaadan aadi ka soo qaad intana biidi ka soo qaadayda wada socota waa formulada la sii soo marka xadana 2 times haye x power 3 iyo 4y baan isu geeyeen marka hore waxaana x plus 4y waxaan isweydiin ma sumki baa mise waa difference waa sumki haye maxay nuraa marka x oo la isku geeyay baan soo qaadan waa kulaba waxaan u geeyayna waxaan sameynay kare 4y baan isku geeyayna waa 16y square binoo noqonay inta maxay raacayna hadaba labadana la isku dhuftay a b la isku dhuftay aynu ka jareyna dadna x times 4y waa maxay waa 4x y halka hadda idinku celiya ayaga wanaagsan duco qabaya ka waxaan dhig waxa laga saaray kuma factorka 2 xagana qayb x cube baa ku haray xagga 2 qayb 64y cube baa inoo haray inta markaynu haysano een waxaynu oranayna hadaba een x cubic waa x saddex jeer la isku dhuftay 64y power 10 waa 4y saddex jeer la isku dhuftay xeerkii a plus b ku yiku baan waafajinaynaayo x iyo 4y baan isu geynaa waa x plus 4y waxaynu ku dhufanaynaa x to the square garay iyo 4y la isku garay 4y square garay waa 16y waa 16y square soomaaday waxaynu ka jareynaa waxaynu raacinaynaa x iyo 4y oo la isku dhuftay x times 4y waa 4xy waynu ka jareynaa marka waynu ka jareyna waxay noo waafaqeen sum waxay noo waafaqeen sum of cubes ku noo waafaqeen een isireynta insha Allah inaan sidoo ku filan baan imanaynaa wixii inta ka sii faahfaahsan waa si raadin doonta inaan sumaan isireynta lagu soo ururiyo bal idinkuna isireynta shanta nooc ee isii bal mid walba ma garan sagaal kisa waa insha Allah xisaabta wax badan bay ka tarinay idin fudaynayaan een marka insha Allah een wax samayn doontaan asharada isku soo xira ashar kama ka daawato wax fiican subscribe and soo jeelis kaga noqoto ku dhufato si aan channel ka ugu xidnaato kolba casharka la duubo ugu soo galo wixii update la sameeyo ugu soo galo en intaynu xisada xisada xigta kulmi doono assalamu alaykum wa rahmatullahi